halkan oo ah guriga martida degmada cadale ee gobolka shabeelaha dhexe waxa markii ugu horeysay ka qabsomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle kaas oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Kuulaawe oo maalintii ugu dambeeyay safar shaqo ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe shirka ayaa warbixin kala duwan looga dhageysay dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle soo xadiray shirka golaha wasiirada markii ugu horeysay maanta lagu qabtay degmada cadale ee gobolka shabeelaha dhexe shirku markuu soo laaday kadib waxa faahfaahin ka bixiyay shirka iyo waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle mudane Cabdi Daahir Guura kale oo faahfaahin ka bixiyay shirka iyo qodobadii looga hadlay ma shirkaas oo looga hadlayay arrimo kala duwan sida dib u heshiisiinadii iyo mashaariicda xasilinta iyo deegaanadii laga shaqeynayo dhan waxaa maanta shirka golaha wasiirada halka ku shirka duumiyay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle madaxweyne Cali Guulaawe Xuseen waxaana si wanaagsan u dhacay shirkaas iyadoo mudqana qayb ka yihiin deegaanka maamulada iyo xildhibaanada deegaanka intaba ay mudqana nagu soo dhaweeyeen halkana waxaa shirka golaha wasiirada maanta loogu qabtay in loo daadajiyo dowladda deegaanada hoose oo meel walba lagu qaban karo deegaanada Hirshabeelle oo dhan waxaana bilownay safarka dhulka ah oo ku socda deegaanadaas oo dhan waxaa halka ku dhacay maanta shirku ku saabsanay in laga wada hadlo hawlaha socda shaqooyinka wasaaradaha kala duwan iyo golihii wasiirada guddiga ahaa oo mudqanaa in aan ku shaqeynaynay qaabkii dib u heshiisiintii soonaha Cilqoryaal iyo Cilbaraf iyo deegaankii dhulbeereedkii sidoo kale deegaanka Burka Dirin beelihii walaalaha ay gogosha u tiilay degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle waxaa wax walba meel fiican soo gaaray oo dowladda Hirshabeelle ku guuleysatay dadkii deegaanadaas oo dhan in nabad lagu soo dabaalo la isna aqbalo dadkan la wada hadalsiiyo shirka golaha wasiiradana maanta waxaa looga hadlayaa howlaha socda deegaanada Hirshabeelle oo dhan wasaaradaha kala duwan ka wadaan iyo hay'adaha samafalka oo taageerayaasha Hirshabeelle iyo golaha wasiiraduba ay ka wada shaqeeyaan madaxweynaha arrintaas iyo mataqaana la wareysanayay mataqaana xog wareys kula sameynayay shirka golaha wasiiradana wuxuu ka dhacay degmada Cadalo wuxuuna ka dhici doonaa degmooyinka oo dhan insha Allah sida waqtiga soo socda qaalin xumaas maalka cas warbaahinta qaranka degmada cadale gobolka shabeelaha dhexe